مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كهل لحالات السياسيه المنطقه الجيسك افريكا كرهان حالات الدلك اينو شاركنا هاي ايتوبيا وحن مدحوينها جمهوريه الصومالي لان سعد الشيغي سيدا اي صومالان ديار اوغو تاي اني نبد كولا نولاتو امده كو دقن منطقه دن كولن جيسك افريكا انت لا دورتي رئيس الوزراء وسبي ايتوبيا wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aad wanaagsan oo ah la wada nabdo hal la iskaashado hal la walaaloobo geeska afrika ka bax dhibaatooda oo isbaad horaba soomaaliland taa waa u taagnay abidba waa u taagnay haddana taa waa ku hambalyeynaynaa waana loo doon waxaa sa jira fikrad kasta oo wanaagsan oo keenta waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge waxaan waayi karaa jeenaa challenge ka hor iman doona iyo kuwa jira inay ku dhamaadaan si nabadgelyo ah oo xaq wanaagsan loo wada dhaqaaqo dawladda Itoobiya wadaa ru jarnahay waxaan mar walba taaganahay nabadgelyo kulan oo aanu iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulin maanta hawsha wareeg ku jiraana waxaan u rajeynayaa wixii dhibaatooyin hortaagan ka yimaada guuhoodana in nabad ku dhamaato geeska afka wixii carqalada ka yimaada in nabad lagu xaliyo oo xaq wanaagsan iskaashiga aynu u dhaqaaqo مدني موسى بيحي عبدي مدحوينها جمهورية دا سوماليلان أي الشعب غير سوماليلان وقو باقي إني إلاليان دادكا مرتي دا كوة لولكا جمهورية دا سوماليلان مرقو مدحوينه كهل ليي حفلة دا قلين جبين تطفعاد تطبية طبناد إيه كباح دا جامعة دا عمود إيه مقالة دا بورما هالكا موحر قو باقي دادكا سوماليلان أردان جيس إلاك الجيس وتكوكا تهين أرداد هالكا فريدا يقوم الكا أوضا waxa jooga dalka dad badan oo Itoobiya ah afka doonaya ku hadlo waxaan codsanayaa in dadkaasi ay amaan ku joogan dalka Soomaaliland oo aan loo dhaqmin si cadaalad oo haday xaqa wax ka dhacaan aan caadifada ina qaadin qofka dalkaaga kugu jooga diin iyo dhaqan iyo dadba waa maganta maganta raa xeer baan kala ku islaam iyo ku dhaqanba qofka dadka inar degan hadeen Soomaaliland tahay waa in nabadgelyadooda ay noo raa xageena waa wax dhaqan hadii ay dad cusub inoo yimaadaana dhinac kasta waa laga soo talaabeen yaan baa laga soo talaabaya xadka laga soo talaabi kara wadada badan baa leedahay mar walba waxa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoo yimaadan abaar ama qaraab ama si kale ganacsi ama wax tacliin ama wax qabsi inaan ula dhaqanno si wanaagsan oo si marti loo dhigo jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray taas waa codsi aan u dirayaa dadka Soomaaliland oo dhan waxaan aad soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho caafimaad safar deegaan dalxiis inooga yimaada walaaladeena aynu Soomaaliya isku hayn jiray markana Soomaaliya Soomaaliland u nahay waa dadkeenii sida ay ku yaadaan Soomaaliland iyagana waa soo dhaweynaynaa waxa walaal reer xiyaadna